shirkadda dhanka socdaalka ee gobollada Soomaaliland ee dhanka gaadiidka lagu magacaabo Safar Salaama ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaaran oo ku soo kordhinaysay adeeg cusub oo loogu magacdaray Go-to Ergabo oo loogu talagalay dadka kala duwan ee ku dalxiisaya deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Sanaag, iyadoona lagu geyn doono si fudud. munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal iyo dhalinyaro. ugu horreyna halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Safar Salaama, maxamed saciid xaaji cabdilaahi, oo ka warbixiyey adeega loogu magacdaray Go-to Ergabo. nu mahadnaqaynaa madaxweynayaashii kala dambeeyey ee madaxweyne axmed maxamed maxamuud sinaayo iyo madaxweynaha iminka mudane muuse biixi cabdi. sababtaan ugu mahadnaqaynaa waxa weeye, runtii Ergabo oo godoon ah, Ergabo oo kabala, Ergabo oo magaradaysa cagaagan ayaa ilaahay sabab uga dhigay inay kaba u geliyaan. taasi waxay keentay maanta in Go-to Ergabo ama Safar Salaama transportation ama waxa la yidhaahdo travel and tourism, safar wa siyaaxa, inay Ergabo ma insha allahu tacaala iminka wixii laga bilaabo ay ka hirgasho mustaqbalka dhowna. aan rabno haddii ilaahay yidhaahdo Go-to Ergabo iminka Hargeysa xafiiskani ka furan yahay adduunyada oo dhan insha allahu tacaala gobollada Soomaaliland inay ka furmaan. adeegyadan cusub ee iminka soo kordhinay waxaa ka kooba gaariga halkan subaxii kaa qaada inuu insha allahu tacaala si toos ah kula socon doono ilaa Ergabo. adeeguna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaanadii mas-uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabaddani. waa gobol caan ku ah dahabka, waa gobol caan ku ah macdanta, waa gobol caan ku ah dad wanaagsan, waa gobol ka dalka ugu weyn. runtii in la soo arko, la booqdo, la barto, bulshadana la geeya waa wax runtii ummadda Soomaaliland iyo dalxiisayaasha dunidaba sharaf waa. inahan waxaan leeyahay shirkadda tan waa inaynu ku safarno oo waxay noo soo bandhigeen gaadiid wanaagsan iyo dhiirranaan wanaagsan, hal abuur fiican, waa inaynu shirkadda insha allah biidni ilaahi alkariim ku safarno. runtii waa fursad loo baahnaa oo shaqo. aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin dhallinyarada abuurtay shaqa abuurkan. runtii gobolka Sanaag ama gobollada Bari way fiican tahay in la isbarto oo la isku xidhmo oo dadku xidhiidh ay yeeshaan. maanta in lagu furay shirkad si yaroo fudud, adeeg fudud, shaqaale hufan, qiimo jaban, in badan oo wax badan oo ku raalli gelinaya inay maanta ku fureen dhallinyaro reer Sanaaga oo kuu hindisay oo kuu soo bandhigay. marka insha allah waxaan inaynu xadhkajar ku samayno shirkadda isu socodka gaadiidka daalo ilaa iyo Hargeysa ama Soomaaliland ilaa iyo daalo aynu niraahno inaynu caawa u wada joogno maqaanta uga nahay. insha allah walqasheediina aynu ku wada ciyaari doono halka ayaa hadda iskale. waxaa farxad iyo maanta dhallinyaradii heer Sanaag oo maanta haldoorkoodii ay halkan ka furteen hal abuur, shaqo, iyo waxay ahaytoy shirkadaas oo ay shaqa abuur ugu sameeyeen dhallinyarada oo ilaa dalxiis iyo maxay ahaytoy rikaabba leh. waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo. ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay axmed cali shire oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadii Soomaaliland. magaalada Ergabo oo maanta halkan lagu daahfurayo, xadhigga lagaga jarayo muuqaalkan Go-to Ergabo magaceeda la yiraahdo, xiisaha dalxiiska laga helayo, waxa lagaga bogsanayo iyo waxa laga helayo dalxiiskaasi wuxuu yahay, iyo maqaamka ay Ergabo leedahay waxaa tilmaamay xaaji aadan afqalooc. iyadana ugu dambeyntii halkaasi si rasmiya xadhigga looga jiray adeega loogu magacdaray Go-to Ergabo. Ismaan Axmed Ismaan, Sabtiif, Hargeysa. aqoon maal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? islaam iyo fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. soo qor fatwa ama islaam una dir 1500.